kusoo dhawaada warka galabnimo calanseeda media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar kambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah wadaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo digniin culus u diray madaxweyne farmaajiye tiimkiisa isla markaasina sheegay waxyaabaha ay wadaan in marnaba aan laga akhbarinin dalkan dhib ayaan usoo maray hase ahaatee ma la doonayaa ayagoo xilki ka dhammaaday inay kursiga sii fadhiyaan digniin culus ayuu dhegta ugu shubay madaxweyne farmaajo sheekh shariif madaxweynihii hore soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga madasha qaran sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasada ee dalka isagoo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk soomaaliya oo hogaamiyay madaxweyne farmaajo sheekh shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in madaxda dowladda qorshuhu ugu jirin inay qabtaan doorasho sidoo kalena aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasaradda siyaasadeed ee u dhexaysa iyaga iyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina halkaasi ay ka wadaan isdabamarin sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin in cinaayaha dalka uu afduubnaado shakhsiyaad rabo inay kursiga kusii fadhiyaan isla markaasina taasi ay marnaba aqbali doonin sheekh shariif sheekh axmed waxaa ugu digay guddoonka golaha shacabka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuurka ahayn ee ay ku dhaqmayaan iyadoo ujeedku yahay in xilkororsi ay u xaleelayaan madaxtooyada filla soomaaliya qoraalku uu soo qoray madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed waxaa ka mid ahay waxaan aaminsanahay in madaxda dowladdu aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasaradda siyaasadeed ee u dhexaysa iyaga iyo dowlad goboleedyada dalka sidoo kalena aysan qorshuhu ugu jirin qabashada doorasho heshiis lagu yahay isla markaasina ummadda soomaaliyeed ay raalli ka tahay xaqiiqdii dalkan waxaan ka keenay meel aad u adag sidaa daraaddeed marnaba ma ogolaan karno in aayaha iyo masiirka ummadda soomaaliyeed u afduubnaato shakhsiyaad kursiga inay sii joogaan rabo ayuu yidhi isla markaasina marnaba aan ogolaan doonin waxaan ka digaynaa dhibaato noo muuqata oo madaxda waqtiga uu kasii dhammaanayo ay ismoodsiinayaan waxaana codsanaynaa in aan marnaba laga aqbali doonin in maalin ay kursiga sharci darro kusii joogaan isla markaasina ay tahay waqtigii ugu dambeysa gebi ahaanba ay ka degaan hase ahaatee haddii ay isku sii dhejiyaan halkaasi ma u suurageli doonta inay kusii raaxaystaan sidoo kale waxaa uga digaynaa guddoonka golaha shacabka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuurka ahayn ee ay ku dhaqmayaan iyadoo ujeedku yahay in xil kordhin ay u xalaalayaan madaxtooyada filla soomaaliya ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed oo hadalkiisa bannaanka keenay xilli madaxweyne farmaajo iyo madaxda kale ee ku shirayaan magaalada dhuusamareeb isla markaasina uu ka maqan yahay amaba uu diiday saciiddani axmed madoobe aan qorshihiisa ilaa iminka la ogeyn dhinaca kale ceebtii ugu weyneyd ayaa ku dhacday madaxweyne farmaajo xili shalay meydadka la kala gurayo rasaasto ay dhacayso madaxda dowladda federaalk soomaaliya derbiyaha ay ka boodayaan xeebta liidana ay ku dhacayaan ayaa waxa uu soo qoray madaxweyne farmaajo waxyaaba aan loogu talagalin isla markaasina asigoo doorashada ka hadlay si kastaba ha ahaatee boqolaal iyo boqolaal qofooda soomaali ah ayaa commenti ka bixisay isla markaasina dhahday madaxweyne farmaajo laba daqiiqa markay ku jirto madaxweyne farmaajo filla soomaaliya ama xeebta liida waa lagu dagaalamayaa shacab ayaa lasoo daadguraynayaa dad ayaa toos loo tooganayaa adigana waxaad ka hadlaysaa waxyaaba aa jirin markii uu ku jiro qoraalkaasi 8 daqiiqa ayaa laga saaray biijka madaxweyne farmaajo isla markaasina ceebtii ugu weyneyd abid ayaa ka dhacday biijka rasmiga ee madaxweyne farmaajo ayaa deg deg looga saaray muuqaal lasoo geliyey oo ahaa khudbadii darraad uu ka jeediyey golaha shacabka dad fara badan ayaa ka falceliyey muuqaalkaasi oo lasoo dhigay barta facebooka madaxweynuhu ku leeyahay xilli magaalada muqdisho shalay galab ay ka dhacayeen qaraxyo dhimasho iyo daadgureyn oo dhaawaca aada u fara badnaay welina rasaasta oo ay ka socoto xeebta liido dad badan oo aragti ka dhiibtay ayaa ku tilmaamay mid aan munaasib ahayn halkii madaxweynuhu laga filayey inuu damqashada u muujiyo shacabka soomaaliyeed dadka ay waxyeelada gaareen oo ahaa inuu ugu tacsiyo isla markaasina iminka ayuu ka hadlayey muuqaalkii uu soo dhigay qoraalka oo kusoo dul qoray ayaa sida tan ahaa wadahadalka waxa uu sii xoojinayaa wadajirkeena dimuqraadiyaddeena iyo in aan siyaasadda dalka aan ku hagno tala wadaag iyo is-ogol qof shaqsi ah haddii uu yahay madaxweyne iyo haddii uu yahay xildhibaan ama dowlad goboleed si aan shaqsi ah uusan wixii jiidan oo ay talada noqoto wax naga wada dhexaysa oo aan wada leenahay oo talo wadaag ahi oo aan isku qancinno iskuna tanaasulno ayuu yidhi isla markaasina sidaad aragtaan 8 daqiiqa kadib ayaa hawada laga saaray madaxweyne farmaajo ummadda soomaaliyeed uma damqanaayo xilli halkaasi lagu boobsiinayo boqolaal qofood ama kumanaan qofoodoo kamantiye ah ayaa halkaasi lagu garbaashay madaxweyne farmaajo asiga ayaa xishooday kadibna dib ka saaray muuqaalkii iyo qoraalkii dhinaca kale taiwan oo si rasmi ah xafiis ugu furatay magaalada hargeysa xukuumadda taiwan ayaa maanta si rasmi ah xafiis cusub oo diblomaasiyad ugu furatay magaalada hargeysa ee xarunta somalilan hirgelinta xafiiskani ayaa yimid kadib markii ay dhowaan heshiis rasmi ay wada saxiixdeen labada dhinac oo wakiilo isdhaafsaday sidoo kale munaasabadda lagu daahfurayay xafiiska ay taiwan ka furnaynaysay hargeysa ayaa lagu qabtay magaaladaasi waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda muuse bihi cabdi waxaa sidoo kale khadka internetka uga qayb galay xafladaasi wasiirka arrimaha dibadda taiwan
وحونا الشيغي إن أو سي آدا وفرح سيه هاي فوريتان كحفيز كاسي عبد الله جود أحبر أو كبد باري خرح مين جد لوجي لي إسلام مركزنا حلوان قار أيا كردا وعمسيد وكلا الشباب أيا شيغة تقرح الشلي مخرب كي كدع أي هوتيل كي ليد أو قروح البطن أي كويا لي مقالد المقدس سيد وكلا مسؤول كي لها أيا كهلي كريه أو لص علي وزير جود أحبر أو لجو قرح يمال كردا بلد حاو يورك يودن بأيا كسب حيا طلعي على لص علي وزير كي أحبر شد الصومالي عبد الله جود أحبر أي وفدي أو هجامين أي أيا قرح للا بيك سد حلي أي مريان ديجان كأوسي أو ودو دجموين كبلد حاو يدولو أي قبل كجدو وزير كأي الله شيء إنه قرح حاسي كبد بعد إسلام مركز نجاري دم أو قرح حاسي لك عي قرح أو أهم جد كلاجو آسي أي بربوري مت كمد أي جديد كوفد جا وزير كوحان الحمل كترسن وفد جا أي شيء إنه سنجر خسارة كده شيء قرحان مركز لجر ريو دعوة يفوت فدود أو سو جاري إلى الله أي حمل كترسن وفد جيسا أو أي كجرام حلوان ورر مدح بنا أي شيء جا إن حلوان كترسن بارلوان كصومالية أو الله سعودي وزير كأي كده وعمين قرح حاسي كواسي أو لغو كلام مقعابو محود علي مجن إيو عبد عسيس دقا قول وزير كواح برشادة صومالي عبد الله جود أحبر أيا تلاي قلب قاري مقالة قرب هاري إيه قبل كجدو هالكاسي وكاد دقا حديقة يي إسكول عصوب أو هالكاسي لغا دي سيي سيكا سبها أهاتي حل هالكاسي قرح أو كبد بعد جود أحبر أيا سيدو كلام مقالة مقدشة قرح كالي قلقل إسلام مركاسينة هوتيل كوكو قروح دبطنا صومالي إيه لديحا إيه كويا العاصمة دو صومالي قارهان حيبت الليدة أيا دبلي هو بيسان دحضا أقل الإسلام مركاسينة ركسر سريح الكاسي كدلين إسلا قريح إشال أيام كجرنا هميل كيلها هوتيل إيه أو كهد لي ويرر كي لغو قاضي هوتيل كيسا حلبان عبد الله محمد نور أو لو يقانو صدن جير صدن مليين أو كميد أهقلها شعب كأيا كبد بادي قريح إيه ويرر كي لغو قاضي هوتيل كأليد حلبان كأيا شيغي إن أو كسوغنا مركي أو ويرر كدع أي هوتيل كأو ملكي لها كيهي وحاو شيغي إن أي جران داو عيو إير دمشو وحانا أو تعسي أدري دادكي أي وحيي لدى سو قارتي حلبان كأيا وحاو يريد دمان الله أن حريستو إنتي كرد متي كون داو عن ويرر كي شالك قلب أي أرقق حسادو كسو قادين شعبك صوماليات قار أهان هوتيل إليت oo aan xilligaasi ku sugnaa intii dhaawacantayna Allaha bogsiiyo ayuu yiri waana caafimaad qabaa ehel iyo asxaabaha ogaadaan ayuu yiri xilibaanka ku dhawaad 15 ruux ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen tiro intaasii ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax iyo weeraro toos ah lagu qaaday hoteelka lagu magacaabo Elite ee ku yaala xeebta Liida isla markaasina aad u qurxan wararka qaar ayaa sheegaya mas'uuliyiin sarsare in halkaas laga soo badbaadiyay walow aan magacyada rasmi ah la soo shaacin ilaa iminka dhinaca kale ururka Al-Shabaab oo ka hadasha weerarkii lagu qaaday hotel Elite isla markaasina ku faantay kooxda Al-Shabaab ayaa sheegta mas'uuliyadda weerarkii qaraxa ku bilowday ee lagu qaaday hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay fulisay weerarkaasi isla markaasina ay u suurta gashay inay gudaha u galaan hotel Elite oo hotel si casri ah loo dhisay isla markaasina amaankiisu aad u adkaay waxa ay soo qoreen ay yiraahdeen Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday hotel uu leeyahay xilibaan ka tirsan dowladda oo ku yaala degmada Cabdi Casiis ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ururka Al-Shabaab Al-Shabaab waxay sheegtay in marka hore hotelka weerareen ay ku sugnaayeen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda sida ay kooxda sheegtay inta la xaqiijiyay dhawaad 10 iyo 6 qofood ayaa ku geeriyootay weerarkaasi ay Al-Shabaab sheegtay oo lagu qaaday hotelka wararka qaar ee warbaahinada caadiga ah ayaa waxay sheegayaan ku dhawaad 15 qofood sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ku dhawaad 3 ruux walina waxaa socda gurmadka dadka oo isla markaasina la baadigoobayo maadaama dhismaha aad u weyn yahay isla markaasina aad u dheer yahay hase ahaatee wararka ayaa qaar sheegaya in mas'uuliyiin sarsare halkaas laga soo badbaadiyay dadka weerarkani ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii xiriirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdi iyo Daahir Cali oo ka tirsanaa howlwadeenada wasaaradda gaashaanniga dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxaa dadka ku dhaawacmay ka mid ahaa wasiirka howlaha guud ee galmudug Axmed Washington sawir qaade Maxamed Caraaye Foorno oo telefishinka qaranka Soomaaliya ka tirsan iyo fanaanad va Isabella oo ka tirsan kooxda Heegan si kasaba ha ahaatee xaalifiiti ayaa la soo afjaray weerarkaasi dhinaca kale madaxweynaha Puntland oo dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi hoggaaminaya oo safar shaqo maalmihii ugu dambeeyay dalka Djibouti ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal garoonka diyaaradaha ee Garoowe waxaa madaxweynaha ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Garaash gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada abuukaati cabdicasiis cabdullaahi cismaan guddoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada ismaaciil maxamed warsame golayaasha saraakiisha ciidanka madaxweyne dani ayaa waxaa laga sugayaa inuu tago magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedada waxaana la filayaa inay tagaan
halkaasi asiga iyo madaxweyne axmed madoobe balse warar qaar ayaa sheegaya inay ka bididan yihiin isla markaasina waxa uu yidhi waan ka fiirsanaynaa shirka dhuusamareeb maadaama ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisii ay dhacday isla markaasina wixii lagu heshiiyo aysan jirin xukuumad fulisa taasina aysan macquul ahayn maadaama farmaajo damiciisa uu horay baarlamaanka federaalk soomaaliya ugu soo sheegay maalin dhaweyd